golaha siyaasadeed aynu sameysanay ama hoggaanka SSC khaatuma aynu sameysanay aynu garab istaagno macnaheedu ma aha inaynu ka midnahay Ilaahay adu ku roon yahay inaga igmanay oo danahoodi ka dabranay inaga inoo daldalan yihiin mid wax xumaynaya oo walaalkaaya ka qabataya haddaynu isgarab taagno oo sumugle isu garab taagno waynu guuleysanaynaa haddaynu ku eeganana waynu guul daraysanaynaa guusha iyo guul darada halgankani wuxuu ku xiran yahay hadba awooda aynu gelinno intay leeg tahay iyo cuqaal iyo intii martay waxaanu insha Allahu ta'ala xusayaa ugaas maxamuud ugaas cabdullaahi oo raantii nagu dhiriyay ciidan in la soo gali karo magaalada ciidanka ugu horeeyay la soo galay annana markaanu isniri meesha mindha waaba waa wada banaan oo la mari karo marka aad baan u mahadinayaa intaas aan insha Allahu ta'ala aad mooddo in la xusay un baan xusi lahaa intii kale waa la qaba isimada insha Allahu ta'ala kalmateen baan ku oran reer SSC kalmateen baan ku oran 45 ka kalmateen baan ku oran harti kale iyo kalmateen baan ku oran haddii eebo idmo Soomaaliland iyo garxajisna kalmateen baan ku oran insha Allahu tabaaraka wa ta'ala خير القول ما قل ودل وان سو اورور رالي اها لايغا هذا ان شاء الله تبارك وتعالى وما لي وين ان اسمه دو اسمه هيان ان تلا نغا دخايسا تولبا نغا دخهيا ودا دلاشا نغا دخايسا waxay soomaalidu jiraada laba wax dhalanaya hadaa aragto en waxay isu yihiin lama weydiyo dabcan meel hal lagu qalay bay Soomaalidu jiraada mana hadal yar mana hawl yaro bina aadam ku markay haajo masiir iyo ka wada tashanayaan waa kala aragti duwanaan karaan laakiin is qabad maaha walaalaan u nahay dib badan baan isla soo maray waxa naga dhexeeya iyo waxaanu istaray iyo wada dhalashadayada iyo waxa naga horeeya ee caqabada ee la rabo in laga gudbaa ka weyn maalin la kala aragti duwanaaday meeshii aad noo qarin lahaydeen inaad buunbuunisaan oo waxaan jirin ku dartaan oo cadowguna uu ka faa'iideysto looma baahna isimadu waa golo walaalo ah taladu ka dhaxayso si kasto oo hadday xitaa kala aragti duwanaadaan fikirkooda iyo higsiga u muuqda uu ka weyn yahay insha Allahu ta'ala golayaasha kalena saasoo kala saasaanu kula dardaarmayna Soomaalidu waxay jiraadaa fulaxantii ma mooga waxaa lagu xantaa talada cunay kaga duuban yihiin siyaasadeed oo inay sii daayaan ma rabaan waxaanu leenahay annana waxay naga taagnayd waraabihii hasho ku jiifsatay yiri cawo badanaa nin cawo awara marka kacdo waxaanu ilaahay ka baryaynaa siyaasiyiin hawsha nagala wareego dadkan sheegto oo yiraahda annaga madaxweynayaal iyo wasiiro iyo hoggaamiyayaal u ah intaanu raadinaynay aanu rabnay inaanu ku sinno waa tan maanta kale kuwo kale haddaanu u dhiibnay qaarkood waaba la ambadeen qaarkoodna waa nagu soo celiyeen insha Allahu tacaala bahasha nagu soo celinina bahasha ha nagu soo celinina oo golaha iyaga dib ha ugu soo celinina oo waad ku filan tihiin ahana la ambanina insha Allahu tacaala ana la ambanina maxamed jabuutaawi waan waxaan u malaynayaa waxaad afka ka dhowraysaan yara dilaaciyay oo indhihiinana ka muuqdo oo nin alla ka kooda yaa reerkiisii oo barwaaqaysan eegay markaasuu yidhi allah caza wajalla ilaahu adaa isiiyey walle nimaan adiga ahayn nooga baqi maayo waxaan u malaynayaa nin waxa ka muuqda warbaamul karo noo dhisay idinkaanuna idinka baqaynaay horta ha nooga baqina
hanooga baqayna inaannu idin garab istaagno inaannu meeshii nalooga baahdo iyo sidaad noogu baahataan waaxid iyo wadarba diyaar baan u idinna hase yeeshee qorshihii iyo sidii loo wada shaqayn lahaa idinkaan idin ka sugeynaa insha Allah ta'ala reer SSC hal baan leeyahay aynu bartanka kaga jirro shan iyo toban ka sano ama ka badanba soo socday hoggaamiyaha la doortay waxaanu isku barannay halgankan bilowgiisii jaaliyadda Nairobi oo buddiga u ahayd khayr allaha siiya rag badan ay ka joogaan Jibriil oo Cali Ciise oo guddoomiye jaaliyadda u ahaa axmed nuur waa joogaa jaamac axmed shiil waa joogaan ilaahay hadduu kuu roon yahay shirkii horseed ee maalinta qabsoomay ee jaaliyaddu ay qabatay guddoomiyaha shirka waxaa ahaa cabduqaadir axmed oo cali hoggaamiyaha la doortay baa guddoomiyaha shirka ahaa maanta nasiibkiisii wuxuu keenay halgankii inuu hoggaamiye u noqdo allaha ku asturo insha allahu tacaala nin dusha kaga soo dhacay maaha halganka mar walba reer SSC waxay ku eeganayeen inta loo xilsaaro taasa fashilka keenaysay waxay ahayd tii baynu isticmaalaynay nabi muuse ay ku lahaayeen reer bani israa'iil anta wa rabbuka faqatila wa nahnu illa nahnu ilaa halkan aanu sii fadhinaynaa ordo soo dagaalama taa haddaynu dhaqanka haddaynu wadno waynu fashilmaynaa waxaad moodaa dhaqankii wax iska bedeleen waxaad moodaa wiil iyo gabadhba inaynu ordayno waxaad moodaa sidii saddex iyo soddonka loola shaqeeya khayr allaha siiye haddaynu ula shaqayno maamulkan aynu dhisnay waynu guulaysanaynaa far kaliya fool ma dhaqdo waa dhowr qof ilaahay hadduu kuu roon yahay qof walbooba waxbaa tari karaysaa qof walba oo ka mid ah dadkani waxbuu tari karaa halgankan iyo hoggaankan la sameeyey dhaqaale ku bixisaya dagaalantaya ilaahay hadduu kuu roon yahay u hadashayo u qareentaya mid wax xumaynaya oo walaalkaaya ka qabataya haddaynu isgarab taagno oo si mugle isu garab taagno waynu guulaysanaynaa haddaynu ku eeganana waynu guul daraysanaynaa guusha iyo guuldarrada halgankani wuxuu ku xiran yahay hadba awoodda aynu gelinna intay le'eg tahay hasha geela hadba meesha daaqsato caanihiisa laga maala insha allahu tacaala reer SSCO aynu garab istaagna halganka hoggaanka iyo hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku xigeenka guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo inta shan golaha siyaasadeed aynu samaysanay ama hoggaanka SSC khaatumo aynu samaysanay aynu garab istaagno micnaheedu maaha inaynu ka mid nahay ilaahay hadduu ku roon yahay innaga igmanay oo danahoodii ka dabrannay innaga inoo daldalan yihiin midna aynu kala xishoonno ka sariiganno noloshoodii bay bannaan ka dhigeen yaynaan teenna ula tegin baahiyaheenna yaynaan ula tegin yaynaan saxaad ula tegin yaynaan oran mas-uuliyad baad noo qaadeen ceeb wey qof adiga dantiisii kuu dayacay inaad haddana ula tagto wixii dadku lahaayeen wax iga sii waxa inaga mudan yihiin waxa weeye haddaad $10 hayso midkaad aragto u dir war shidaal ka dhigo war ku qadee war ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii hawlaad qabanayso wax kaga qabo taa inaga mudan yihiin taa wey shan iyo afartanka ama hoggaanka SSC khaatumo waxaan leeyahay intaan hore wiriyo hana gaabinina hana la ambanina qorshe cadna la imaada qorshe cad oo dhaqaale qorshe cad oo difaac qorshe cad oo maamul qorshe cad oo lagu wada xisaabtami karo hadday noqoto hadba dhibka taagan sidaynu wax uga qabanaa waynu lumaynaa haddaynaan qorshe lahayn waxyaabihii maamuladii hore fashiliyeyna way ka mid ahaayeen weliba ka difaaca wixii tala ah aanu ka ogeyn sidii wax u xumaadeenna waanu idinla wadaagaynaa iyadoo qoraala iyadoo insha allahu tacaala meelii wax ka khaldameen
وأنو إذن لو وداعينا تلادي السياسة ده سيد الله شيعي إذن كانوا إذن كوري جنلي هذا دركتان قلها قلها سرعة دكان كانوا جمله هلك ولا الكي قرتشان قر إسماعيل أو يلي جوري قارق دبادا قد نفتهم حالا نوسو دعوود هذا دركتان مدي ذل حمق مغله نوسو دعوود أنا جاي ذي كقمنا إنه أحرن قرأ إن شاء الله تعالى لو سو دعوود أن نجا قبسنا إنه ورني كان حوجا وابريها وندح ردي نجا قبسنا ندح إن شاء الله تعالى سو ما لدو حيت حول مرام بحر ماش حول مرام بحر مرا ما أنت هرتي حير الصب يا أسمى اسمي حير كسمى اسمي ماها مد سياسة ديت ومد وضع دلشو ومد دقن ومد قبيلو ومد السهيلين ومد إلى يدو كورون يهي أي كو عديين دات كان إن دل يديغان باو كد حيو إن لويل كريبا جوغا أوسان كسيحان ولالكي صلى الله عليه وسلم لقد ليو ويل كحافون جوغا إن أوسان كقم أين أوسان داوان كرين ولالكي سوح لقو يلي يهالكن أنه هدانو دقن كان هاي حير كاسانو حيران يكون شقينينا waxaan noo taagnaan doonaa sidii loo mideyn lahaa harti waxaan noo taagnaan doonaa sidii loogu gudbi lahaa insha Allah tabaarakta wa taala daarood waxaan noo taaganahay sidii loogu gudbi lahaa Soomaali hadii ay baydmo idinka siyaasiinta khaatumo iyo Puntland sidaad xeer difaac iyo xeer maamul iyo xeer dhaqaale u wada sameysan lahaydan idinkeen jirtaa aad isugu heelisaan anagu markay heelka qabiilka timaado waxba idinka weydiinmayno sidaan tolkayo ayaan waxba uga weydiin maamuladii jiray ee tolku lahaayeen markay noo soo gurmanayeen wada oday la oran jiray mire oo reer Dumcood aha ya subax intuu caana ka dhargay ku talamay tolow ma iska mira doonataa mise magaaladii Dumcaad ee maal abaar ka soo buuqda markuu abaar rogrogay wiir Allaah ilaahay iska magaaladii aad midha dagaal baaba jira subaxdaas oo dawladda Soomaaliya tii Itoobiya ba isdili doono oo ceelashii Dumca markuu soo galay yaa madaafici ku bilaabantay sidoo marba god yar iyo ceel iyo ugu dhacay oo markii dambe yiri saaka mina dooran lahayd saaka tolay saaka mira dooran lahayd waxaan u maleynayaa ninkii Muuse aha maalintii lahaa war caruurtaada la bax inuu maanta leeyahay saaka mira dooran war caruurtaada ka haysan lahayd caruurtaada ka haysan lahayd garxajis waxaan leeyahay taladii Isaaq aad odagu ahaydeen bariba waxa la yiri Islaam baa taladii reerku marka uu jiilaalku soo galo reerku waa tashada sidii jiilaalka loo moodi lahaa qorshe looga sameysan lahaa odayga wax diyaariya Islaam caruurteedu kacday yaa odaygii talada ku qabsatay hadaa dumarku ayga raali ahaada way tiri ma sanad walba maada talinaya sanadkan aniga mooyaan cid kale oo talinaysa ma jirto way ahay taladii waa ku day awrki reerku ba raran jiray bay jiray wiilashaad ii soo qabto halkan igu gowraca jeerina waa ka goosatay intii kalena hararay saaratay maalin kadib mise waa soo urayaaba awrki markaas ay oday ku tiri ee maxaa soo uraya markaas uu ku yiri taladaadi baa soo uraysa taladii jeegaanta soo uraysay garxajiso sidaad u badbaadin lahaydeen reer shii xisaaq waa la idin ka fadhiya idinka u talin jiray idinkay taladu idin ag taalay idinkaa dadkan indha u ahaa markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen dhexdiinniina waa isqabateen waanu soo dhaweynaynaa halgankan iyo sixidan aad u kacdeen waanu idinku taageersanahay walaalahayo wanaagsan annaga danba noogu jirta halganka waa soo dhaweynaynaa waa halgan xaq ah waa halgan sugan waa halka Soomaaliba lagu badbaadinayo ma aha oo kaliya reer Xisaaq Soomaaliba lagu badbaadinayo walaalka haduu dhibkiisa ka haysto wanaag buu ku geystay waxaan leenahay wiilashiinana wadada waa u furan tahay kuwa kalena saa soo kale
وانا حمبليينينا هاوشا ايو هلغان كاللوداد يادبانو حمبليينينا وحانو قدو عاينينا مامول كاللسميي كي بركوب الله كييلو كي إنا قارسية هكسي قاين لدوني إنا دلكين يددكين إنا نقتل إنا هرومر وقتل إنا الله إنا قييلو عيدا كقر حجس دي أربانونا هنا نقود بالله إنا نكوريك إنا حدكو دا قارسي إنا دي أربانونا iyaga iyo hubkooda way naga nabad galayaan golaha sare ee dhaqanka arinta qaadaya oo lagu la xisaabtamaya waa soo dhaweynayna waa soo dhaweynayna insha Allah ta'ala culkanina dul fadhiyo aqliga Allah ku soo celiyo guriyahooda Allah geeyo aqliga guriyahooda ku tagaan Allah siiyo inagana cadawga iyo culkaana dul fadhiyo caruurahayna ay banaanka u daadsan yihiin Allah inaga dulqaado Allah inaga dulqaado هذا يعني نقتصر على الله نقول قولي إلى إسحاق نكبر يينا ويلشنا سراكيش ما نسوا هذا القادم وهذا أركتانو سراكيش ولا سراكيش كسور جدا كعت كذا نود عين مين ويلش ويلش ينود قال الله يا الله بركاي الله بركاي الله كوبد باشو أنت لما تيجنا تلفردوس الله كو أبال مريو الله كو أبال مريو إلى إسحاق نكبر يينا inta nool la isi iyo sharaf allah ku nooleeyo hable hayaga yahooyinka la antood waa abaare allah barakeey allah barakeey allah barakeey waxaan amaananaya oo aan ka ilowday laba qof oo duco loo soo codsaday amaal او علي او بيرك لغا بدلو يو الهي عافمات هكسيو يو داد برخال له الهي عافمات هكسيو وحان امانان ايا رير سامبيا يا رير ايس افريكا رير سامبيا وان او تغني او تلال كادقن او دولتك او اسكفلان الله كنا وديو هالكي جوغان وحي هيسين وحسيادة الله قدرو دادك اللا جوغان خير كود الله سي يشر كودان الله كبد بادي reer is afrikaana ducada qaybna waa qaateen qaybti kalena waa helayaan markay soo dhameystiraan insha Allah ta'ala soo sida ma sheekh aadan wali qaybna waa helayaan wali ba hadder de hoggaankii baa loo doortayo intii hore waa in dadaalkaadu ka badnaada insha Allah ta'ala qof walbo inaga mid ah qof walbo idin kamid ah waxa wanaagsan oo qalbiga ku haya Allah siiyo wixii dhib ay haysan Allah ka dulqaado qof walba oo qalbiga wax wanaagsan gali Allah ku siiyo waxaad cabsi iyo dhibaato qabtana Allah ka dulqaado Allah ka dulqaado cidii dad doonaysay dad khayr qaba Allah siiyo wiil gabadha iyo wiilka guurka doonaya Allah guur wacan Allah siiyo Farduus la waxaan u maleynayaa barnaamijkeedii waa soconaya Farduus inaa islaanta la hadasho loo baahan yahay afarti insha Allah ta'ala marka dumaro ragana maanta halganka marka la galo guurka waa la fasaxay hal la fasaxo insha Allah ta'ala hal la fasaxo raga aanu waan horeeyo ya way ku celin maayo ku celin maayo ku celin maayo ku celin maayo Allah ina barakee wa amin dabbe Allah ina barakee madaxda Allah ina barakee madaxda Allah ina barakee wa idin garab taaganahay waad lagu xisaabsanaysan insha Allah ta'ala meel adag iyo meel fudud ba waxaad nooranaysaan halka imaada waa iimaaneyna insha Allah tabaarakta wa taala wariyaasha Allah barakeeyo inkastoo barnaamijkan ugu duceeyay wali aydan samay bahladii la saarayay maxaa makarafoonadana eegaag baan idin ku duceeyay ilaa hadda ma idan keelin dadka culayska ka daayo oo soo dhiga bahladan la saar saaro makarafoonada insha Allah tabaarakta wa taala الله يدين بركاته الله بيال أدق بعد قشان حل أدق بعد وحصود دوبتان الله يدين كلنا بديالو إن شاء الله تعالى ما أمر كمركو ينوها هنقاضو سفي عن يا إن شاء الله تعالى الأهل يسان واحد حق ولا هيدين إذا كم